dhacdadan ma ahan nooc dhigihiina ku cusub. Dhacdooyin noocan oo kala oo badan waxaa laga yaabaa in aan hore u maqasheen mise Soomaalida dhexdoodaba ay idinku soo martay. Marka waxaa muhiim ah in si fiican looga digtoonaado oo la feejignaado oo xadarka laga qaato, sababtaasna waaye sababta aan hadda idinla wadaagayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran kanaalkayga kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray kanaalkayga, fadlan subscribe-ta igu dhiirigeli, muuqaalka like isaar, asxaabtaadana u sheergaray oo la wadaag. Waana kaaga mahadcelinayaa daawashada aad i daawanaysid. Adi aada u mahadsan tahay kulayahay. Waa ogtihiin ayaama iska maqnaaday kadibna hal mar iska soo dhaca igu qaata. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Masar. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Guud ahaan dalalka Carabta oo dhan inta badan way ka dhacdaa. Dabcan dhul gaala kama dhacdo sababtoo ah ayaga ma ahan dad isdhowra oo muxtashamiin ah oo maaragtay diintooda aysan ogoleen waxyaabahan. In gabar ay qaawanaato mise in gabar cawradeeda la soo bandhigo ma ahan wax maaragtay diintooda. Waa wax iska caadi ah, waa kuwaas ayagaba gashto dharka gaagaaban ee shortiska ah, soo ma ahan. Marka ayaga dhexdooda qarbiga mise galbeedka waa iska caadi, laakiin dalalka Carabta inta badan way ka dhacdaa sida Soomaalida ay uga dhex dhacdo. Gabadhan waxaa la dhahaa Najwa, waa 42 jir, waa maamo 42 jir, nolosheeda dabiiciga ah wadato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa taleefankeeda ayadoo wax tirtireyso dhulka uu kaga dhacay. Kadib waxay go'aansatay in ay maaragtay geyso meel lagu sameynayo. Way tagtay, waxay la aaday meelaha taleefanada lagu sameeyo. Wiilaa loo faaliyay, loo ammaanay, oo lagu dhahay wiilkaasa aad u fiican oo aad taleefanada si fiican dad ugu sameeyo. Dabcan waa in uu qofkana aamin ahaadaa. Bas waxay sameysay maamadii, way qaaday taleefankii wiilkii u keentay, dadka ay kaasoo sheegeen inaa wiil fiican tahay oo taleefanada aad sameysay. Taleefankan waxba ma qabo, dhulku igaga dhacay keliya wuu aamusay. Waxaa rabaa in la ii sameeyo batteri. Buu ka hadlaysay ama batteri kama hadlaysna? Shaashada ama wax gaareen? Shaashadiisa uma malaynaa inay wax gaareen. Wuu soo madoobaan lahaa. Okay, wuxuu dhahay ka tag berri oo kale u soo laabo, kadibna wamaartay asoo samaysana u imaanaysa. Insha Allah waa kuu samaynayaa, laakiin hadda adoo taagan kuuma samayn kare, iskaga tag. Maxay samaynaysaa maamadii? Maadaama markii horena la dhahay masdar meeshan waa meertay meel oo mawthuuq ah oo lagu kalsoonaan karo, way isaga soo tagtay. Wiilkii wuu sameeyey taleefankii. Taleefanka markuu sameeyey kadib wuu furay, wuxuu ku dhex arkay sawiro maamadii oo maaragtay xoogaa aan caadi ahayn. Sawiro aan caadi ahayn, dabcan waa fahmi kartaan. Sawiro ay dhar gaagaaban xiran tahay, sawiro ay dhar qurux badan xiran tahay, dhar maaragtay dharka banaanka lala aada aan ahayn, dharka hurdada oo kale, dhar nigis iyo waxyaabahaas oo kale ay ugu jiraan. Dadaa saas iska ah, dadaa iska jecel inay isa sawiraan, in maaragtay jirkooda ay kamerada ka dhex arkaan, dadaa jecel. Maana aha wax wanaagsana, sababtoo ah taleefan laguma kalsoonaan karo. iPhone uu yahay, Apple ID-ga laga jabsan karaa lambarkaaga si uun lagu heli karaa, wax unbaa kugu dhici karo. Marka sheekada u soo laabta, taleefanka laga qaadan karaa sidoo kale. Bas waxaa dhacday in wiilkii sawiradii uu arkay, kadibna uu la tagay xaafadda. Taleefankii uu la aaday xaafadiisa, asxaabtiisana uga sheekeeyey, uu ku dhahay Allah, sawirada maanta aa arkay, taleefan aa maanta sameeyey, sawiro ku jiro, maamo qof weyn waaye, laakiin quruxda jirkeeda uma malaysan kartid. Markaasa waxay ku dhaheen yah, natus waa shayaadiin. Dabcan waxay ku dhaheen natus aa aragnay, maya kuma tusi karuu dhahay, ceeb waaye, sharaf waaye, qof dhan sharaftiisa waaye kuma tusi karo. Laakiin waa ku sheegayaa, wiilkan waxaa la dhahaa dukaanka iskale Yaxya, waxaa la dhahaa da'diisa waa 18 jir. Wiilasha uu u tagayo oo nimanka uu asaga u tagayo sheekada ooga sheekeyn ayana da'dooda waa Waliid oo 49 jir ah, oo nin shaqeysta ah oo darawal ah, sawaad darawal saa u taqaani, darawal taksi ah, iyo Cumaad oo 47 jir ah. Markaasa waxay ku dhaheen wuu diida markii hore inuu siiyo, laakiin markay ku celceliyeen oo dhaheen waa arkaynaale, waa maxay aheede, waa arkaynaale say maarta maamada tahay oo kale, gabadha sida u qurux badan tahay, way arkeen, way la dhaceen. Maxay sameeyeen? Wiilkii ayay waxay ka xadeen sawiradii, wiilkii ay sawiradii ka gadisteen. Kadibna waxay bilaabeen in ay maamadii ku handadaan. Lambarkii ay qaateen Najwa miyaha
sawiradaas aniga ma tahay mise ma tihid waa aniga intee ka keentay waa way naxday intee ka keentay meelaa ka keen iska daa sawiradaas waa adiga magaalada oo dhan iska filo war maxaa iga rabtaan maama shaqaysataa ahay caruuraa korsadaa sharaftiida ku ciyaarinaa idaaya lag waxay ku dhaheen wuxuu ku dhahay waxaa marka hore la hadlay weliid wuxuu ku dhahay haddaada sida anaga aan rabno sida aniga rabo aada noo sameynin sawiradan waa ku daayeen miidiyaha meel walbaa dhigaynaa mowqacyada ku faafinayna meel walbaan geynayna waa kuu dhamaatay mamadii waxay dhahday maxaa rabtaanoo sameeya waxaa rabtaan lacag iga qaata waxaa doontaan iga dalbada wax allaaley waxaa doontaan iga dalbada intaa doontaan iweydiista oo aan awoodo waa idin siinayaa taasi waxay ku dhahay maxaa ka sheekeynaysaa adi anaga maa lacag u baahan anaga lacag uma baahnin adigaa noo imaanaya maalinkii labaad waxaa u imaaday horta ninkii lalahaa cumaad isbitaalka iridiisa taaganahay soo baxuu dhahay wuu u tagay way u tagtay weliid soo kulama soo hadlinahaa saaxiibkiisa ahay arinta labadeena nagu ekaanaysaa marka asaga kasoo dhamaatid waa inaa aniga isoo martaa marka saaxiibka weliid ah kasoo dhamaatid waa inaa aniga isoo martaa anigoo cumaad ah hayay tiri waxay u carartay odaygeedii war nimankaana ay haysto saasay ileeyihiin maxaan sameeyaa hoos hoose waxay ka aadeen booliska si tartiib ah subxaanallah yani dadka qaar mowqifyadan markay istaagmaan mise mowqifyadan oo kale markay lasoo gudboonaadaan sida saxda ah tasarufka saxda ah iyo sida wanaagsan ay u dhaqmaan caqligooda ma keenayo yani way isdhex qaadayaan walwal iyo walaacay isku furayaan marka go-aanka wanaagsan ma qaadan karaan qof walbaba ma ahan qofka marka haduu hadan sida ayaga maamada hadda ayaga dhan way ka weyn tahay sa arkaysaan da-deeda waa 42 jir kan ugu dhow wuxuu yahay 39 jir kan kale waa 37 jir wiilka cunuga yarka ah wax laga qaadana waa 17 jir videoga laga qaatana waa 17 jir marka hoos hoose waxay kala xiriirtay booliska waana wixii ugu wanaagsanaa ugu munaasabsanaa ay sameysay waayo haddii markaas ay dalabkooda ay u sameyn lahayd waxaan waa shayaadiin kama istaagi laheen maalin walbaba saaxiib cusub ay u keeni lahaayeen adigana ka dhamayso adigana ka dhamayso adigana ka dhamayso waa tafkiirka ciyaalo suuqiito dhanaa saas ah waayo weli faraa laga haaya bas booliskii waxay kula taliyeen in ay cadeen ka keento waxay bilowday marka waxay dhahday marka maamadii waxaan rabaa najwa waxay tiri in maarata whatsappka kaala soo hadlaya waa isbalansanaynaa oo kale lambarkii whatsappka ay ka qaaday markay whatsappka ka qaaday waa isbalansanaynaa oo kale meesha ay ku kulmi laheena isku balansanaynaa oo kale ee ooga qaaday lambarka ba waxay ku sameysay inay baryotanto ay ku tidhaahdo maa iska keydaysaan hooya ilma haysataan ahay sharaftiida ha ku ciyaarina markaasoo isagana handadaaya mogtahay intii ooga baahneyd ayadana intaasay ooga baahneyd waxay ku leedahay maa iska keydaysaan familkayga ha igu ceebaynina war aniga waa idinka weynahay qof weynaan ahay war aniga qof noocaas ma ihi qof maaratay jirkeeda ka qaraabata ma ahi sawiradaa arkaysaan ma ahan waxa aniga waxaas ula jeedo waa waxa aniga iska keedsaday ma iska keydaysaan way tuugtamaysaa way baryootamaysaa ayagana waxay leeyihin ilawa inaa imaadaa haddaada imaanin beri sawiradaas duurka ka raadso horta wuxuu dhahay inaan maaratay been sheegaya umalaysaaye facebooka iska fiirso isla markiiba facebooka ku shubay facebooka ku shubayna waa kugu soo sheergareeyu dhaha waa ku sheergareeyey oo marka ayadii usoo diray halkaas waxaa laga helay adila kaafiya cadeymo kaafi ah oo ku filan booliskii bas way ballamisay booliskiiya u imaaday halkaasaa lagu qaqabtay labadiin ninkii weliid ahaa ayaa marka hore la qabtay kadibna saaxiibkiisa asaa sheegay wuu tilmaamay waa lasoo qabtay wiilkii yaraa 18 jirka ahaa asagana waa lasoo qabtay sababtoo ah ammaanadii loo dhiibtay sidii la rabay uma uusan gudanin naagtan waxay kaashatay caqligeeda iyo garaadkeeda laga yaabaa in da-deeda ay caawisay laga yaabaa in gabar yar hadday sidaan ku dhacdo ay sidaani u dhaqmin oo maaragtay ay handadaadaas u jilicdo u jilicsanaato marka qof walbaba sidaan oo kale mar walba qof walba saan uma dhaqmi karo qof garaadkiisa uu sareeyo keliya saan u dhaqmi karo waxay sugayaan hadeer xukunkoodii inay qaataan qof walbaba wixii lagu xukmin lahaa inay qaataan booliska soo qabtay gacanta ayaynu ku jiraan sheekadan sababta usoo qaato waxay tahay in waarid ay tahay waqti walbaba ay dhici karto mar walbaba xilli walbaba zaman walbaba waxaa nagu gudboon oo maarata nala gudboon in aan digtoonaano oo haddaan gabdhanahay aan is ilaalino sharafteenana aa ilaashano oo aan iswacyigelino dabcan ha ilaabina inaad muuqaalka sheergareysaan oo gabar walbo gabadh walaasheeda ay u sheergareyso.
بس شكرا إذا أنت هسيبكو إكتح أنت مقال كلي إذن كلا كل ما يوحى إذن كتجايا في أمان الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.